halkani waa BBC London saacadda afrikada bari imika waxay tilmaamaysaa 5:00 galabnimo oo goow ah. kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegeysan sameel walba aad joogtaan waa galab jimcaha 14-ka bisha Sebtembar. idaacadda galabtay wararka caalamka ee BBC da waxaa ugu waaweyn qaramada midoobay oo ka dhegeysa gargaarkii la siinayay 3 milyan oo qof oo reer Yemen ah inuu haatan halis ugu jiro dagaal waddanka dib ugu qarxay. dalka Mareykanka magaalooyinka xeebaha bari ku yaalla wadnaha ayaa dadku farta ku haya markii ay u soo galeen daadad ilxaadle oo ka dhashay duufaanka xawliga ku socda ee Florence iyo roobab ilxaadle. dooda galabtana waxay ku saabsan tahay khilaafka soo noqnoqonaya ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo maraya heer wada shaqayn la'aana. khilaafkan siyaasadeed ee soo noqnoqday dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhexeeya anigu waxay ila tahay meesha ay sarta ka qoronsan tahay in uu yahay dastuurka Soomaaliya oo aan kala hadaynin awoodihii madaxda Soomaalida. dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxaa looga fadhiyey waddanka gaarsiiyaan doorasho hal cod ah hal qof ah iyo inay waddanka ka saaraan ciidamada shisheeye oo ay keenaan ciidamo isku dhaf ah oo ciidanka shisheeye beddela. dooda galabtay waxaa marti noogu ah xeeldheere arrimaha Soomaaliya la socda iyo mas-uuliyiinka kala socota federaalka iyo maamul goboleedyada iyo dhegeystayaasha oo su-aalahooda iyo araadooda ku soo dhiibanaya facebooka BBC Soomaali. halkani waa BBC London. aadan saalimiin ayaa barnaamijka soo habeeyey, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da. waxaa noo haysa wariyahayaga Faadumo Macalin. mahadsaned Cabdinuur. duufaanta Florence ayaa burbur ka geysatay Wilmington oo ka tirsan gobolka North Carolina iyadoo sababtay roobab iyo dabaylo xooggan. qaar ka mid ah magaalooyinka dhaca xeebaha bari ee Mareykanka ayaa duufaantu saameysay. qaybo ka tirsan magaalada New Bern ayaa 3 mitir biyaha ku hoos jira. booliiska ayaa u sheegay dadka inay hantidooda ay geystaan saqafyada sare islamarkaana aysan isku dayin inay baxaan. roobab loogu talagalay inay muddo 8 bilood ah da'aan ayaa la filayaa inay hal mar da'aan 3 maalmood ee soo socota. duufaantan jawiga hoose ku socota ayaa daciiftay balse dabeelaha ay sababta ayaa saacadiiba jaraya 150 kilomitir. hay-adda sirdoonka Switzerland ee NDP loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in 2 muwaadin ee ruushka u dhashay la qabtay lagana musaafuriyay magaalada Heekorantii sanadkan, iyagoo la sheegay inay xilligaasi ku sii socdeen shaybaar ku yaalla Switzerland oo lagu baarayay waxyaabo laga helay weerarkii sunta neerfaha ee ka dhacay dalka Britain. 2 qof ayaa la sheegay inaysan ahayn kuwa ay sheegtay Britain inay uga shakisan tahay iskudaygii dil ee lala damcay sirdoon hore oo ruushka u dhashay Sergey Skripal iyo gabadhiisa Yulia, kaas oo ka dhacay magaalada Salisbury ee dalkaasi Britain bishii Maaj. wararka ayaa sheegaya in dadkaasi lala qabtay qalab lagu jabsado kombiyuutarada shaybaarka dowladda Switzerland. shaqaalaha gargaarka ee ku sugan dekedda xudeyda ee Yemen ee ay mucaaradku haystaan ayaa sheegaya inay ka cabsi qabaan in dagaalka ka socda meel u dhow warshad burka sameysa uu khatar gelin karo barnaamijka qaybinta cuntada ee muhiimka ah. barnaamijka cuntada adduunka WFP ayaa sheegay in isku dhacyada ka socda meel u dhow warshadda Red Sea Mill uu carqaladayn karo soo dhoofinta ku dhowaad 50,000 oo qamadi ah, waxaana tani saameyn ku yeelan kartaa dadaalada lagu doonayo in lagu quudiyo in ka badan 3 milyan oo dad gaajaysan ah kuwaasoo ku sugan waqooyiga iyo bartamaha Yemen. xoogaga taageera dowladda Yemen ayaa isku dayaya inay dib u qabsadaan xudeyda oo ay gacanta ku hayaan mucaaradka xuutiyiinta. madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa Isniinta wadahadallo la yeelan doona madaxweyne Putin, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu joojiyo howlgallada militari ee ka socda waqooyiga Suuriya. labada hogaamiye ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Sooshe ee dalka Ruushka. xoogaga dowladda Suuriya oo taageero ka helaya xukuumadda Moscow ayaa isku dayaya inay dib u qabsadaan gobolka ay mucaaradku haystaan ee Idlib. Turkiga, Mareykanka, qaramada midoobay iyo qaar kale ayaa hore uga digay in dhiig daata uu horseedi doono haddii aanan la joojin dagaalka ka socda gobolkaasi. wadahadallo ay yeesheen Erdogan iyo Putin horaantii bishan ayaa ku guuldareystay inay isla meel dhigaan heshiis xabad joojin ah.
مدحوينها كان يا يا أقول هذا عدد سيبلش ذاك الصارين إنه وحكة بدلو عن شور لجوسو الرجش ذلك وهو كان يا تأيها تنوسو جدية برلمان كان كلا برلمان عن شور تعصب إيها تنها بقول كي باللحية طبعا قيمة شذلك يا سرقة كان يا يدو أجرين شق جوجنا يسميين كان عستذا شذلك كان تاسو أي كجعبنا يان عن شور تسرى السور رجو رانتي بشن بل سمدحوينا كان يا تأيا ديدين دس الشرعية دو برلمان كوسو جدية كاسو لغو دونيين عن شورت ديبلار ديغو مدو لبسانا اه وحو شاگين لعكتا كاسو حراتا عن شورتا سي لغو اديگ دونو بلشدا ugu dambeyn raisul wasaare hore ee dalka Pakistan Nawaz Sharif iyo gabadhiisa Maryam ayaa si ku meel gaar ah xabsiga looga sii daayay si ay uga qayb galaan aaska xaaskiisa Kalsoom Nawaz waxay magaalada London ugu geeriyootay cudurka kansarka waxana lagu wadaa in maanta lagu aaso magaalada Lahore ee dalkaasi Nawaz Sharif iyo Maryam ayaa ka tagay London iyagoo aaday Pakistan bishii July xilligaas oo ay soo dhaweeyd doorashada guud ee dalkaasi labadooda ayaa isla markiiba xabsiga loo taxabay iyagoo lagu eedeenayo musuq maasuq warkina waa inaga intaan dib idin kugu celiyo Cabdinuur waadmo aad baad u mahadsan tahay halkaad naga socotaana waa BBC London kusoo dhawaada akhirtan dhageysanaysaa dad galabtay oo aan ku eegayno khilaafka dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada sideed bishan ayay ahayd markii madaxda golaha iskaashiga maamul goboleedyada shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo isku raaceen inay joojinayaan ama ay joojiyeen ba wada shaqeyntii dawladda federaalka sababta waxay ka dhigeen dawladda federaalka oo fulgrin siyaasad ku haysa jeeni mujahabinaysa nidaamka federaalka ah oo aysan waxba ku fulinna heshiiska hore labada dhinac u dhaxmaray dabeytaha waxa xigay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo shir magaalada muqdisho ka dhacaya 17 bisha tan September ku marti qaaday madaxda golaha iskaashiga maamul goboleedyada laakiin shirka Kismaayo markii uu dhamaaday oo madaxweynayaashii dawlad goboleedyadu ay xurmahoodii ku noqdeen waxa ay shiriyeen wasiiradoodii dabeytaha waxa la soo saaray qaraar aha in shaqaalaha dawladaha maamul goboleedyadu aanay kala qayb galin kuwa dhigooda ah ee federaalka ah shirarkii ay yeelan jireen arrimahan waxay ku soo beegmayaan iyada oo xilligiisii uu dhamaaday ergiga qaramada midoobay ee Soomaaliya Michael Kitino warbixintii shiray 13 September golaha amniga qaramada midoobay uu gudbiyay ay noqonayso TCA ugu dambeysay isaga oo xilka maalmaha u hareerayna ay yihiin toddobaadka dambe kitchen aan warbixintiisa in yar baan ka akhriyay wuxuu ku bilaabay sidan maalintii aan tagay buugii magaalada Muqdisho bishii January 2016kii toos waxa la igeeyay xafiiska madaxweynaha si looga wada hadlo maamul goboleedyada oo ku hanjabay inay joojiyaan wada shaqeyntii dawladda dhexe laba maalmood ka hor buugii intii aanan Muqdisho kasoo amba bixin tii 2016kii ayaa wadanka ka taagnayd warbixintu waxay kala sheegtay muddadaas xataa horumar fiican in laga gaaray arrimo kala duwan marka la fiiriyo guud ahaan waddanka Soomaaliya waxay u qabsomay waa tahay qiyaasna dhageysanaysay arrimaha ayaynu u galeynaa iyo dooda qaybaheeda kala duwan oo ay marti noogu yihiin professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku xil dheer arrimaha Soomaalida dalka Mareykanka khadka kaga jira magaalada Minneapolis haddana khaldareen aadan Ibraahim oo xirsi waa wasiirka qorshaha iskaashiga caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubaland Kismaayo ayuu khadka kaga jira iyo wasiirka warfaafinta ee dawladda federaalka ee Soomaaliya dr Daahir Maxamuud Gale oo khadka ka jira magaalada Qaahira aad iyo aad ayaan idin ka mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ah oo aad na siiseen waxaan ku bilaabi doonaa su'aasha soo noqnoqota ee ah maamul goboleedyadu maxay horta ugu taagan yihiin dawladda federaalka ah oo ay ugu noqdeen laf dhuun gashay aan ku horeeyo wasiirka qorshaha Jubaland oo xirsi maxaad ku haysataan dawladda federaalka bal horta dadka ku dhageysanaya bal u sharax bismillaahir rahmaanir rahiim abdul waa mahadsan tahay dhageystayaasha Soomaaliyeed iyo professor Samatar iyo wasiir jeelan waxaan salaamayaa inagu laf goon gashay dawladdeena kuma ahayn horumarkeeda ayaan taaganahay waxaan u jecelnahay inay horay u socoto Soomaaliya horay loo wado oo horumar laga gaaro waxyaabaha dib u dhacsan oo Soomaaliya ka jira oo dhan dawladda haatan bisan waxaa doortay xildhibaanadii aan ku dooranay meeshan iyo dowlad goboleedyada kala duwan oo dhan waxa jira su'aalo aan qabno iyo walaacyo aan qabno oo waqti dheer aan ka sheekeynaynay oo aanu ku soo saarnay warbixinno tiro badan oo aanu doonaynay in la ka qanayo oo si dalkani uu hore ugu socdo ee xaqiiqada waxa weeye laf dhuun gashay dawladdeena kuma nimina inay guuleysato oo ay dalkani hore ugu socdo ayaa insha Allah yaabna maxaa marka la is oran karaa waad ku sheeganaysaan warbixintii ay ku qoraayeen waxyaabaha aanu sheeganayno
wax ugu weyn waxa weeye waxyaabihii aan ku heshiinay oo warmuskeed kasta ku soo baxay oo golayaashii amniga ee ku horeeyay ee hore u dhacay iyo shirkii aan madaxweynaha la yeelanay la isku ahdartay iyo waxyaabihii ay qiimo ballan qaadeen oo dhan baanay waxba ka socono sida waxa weeye ballankii wixii aanu isku ogeyn ha fuleen horey ha loo wado si wadajir ah hanaanka dib u eegista dastuurka hanaanka cadaaladda sida uu dastuurku qabo ha la waafajiyo dib u dhiska ciidamada ha la waafajiyo sida dastuurku qabo ama uu qabo naqshadii national security structureka la dhihi jiray inagu intaa unbaanu leenahay wixii laysku oga ha shaqeeyeen unbaanu leenahay abdul marka ma waxaad leedahay waxbaba lama qaban mase waxa la qabanayo baanan la dhacsanayn waxyaabaha qaar lama qabanba cid u dhaqaaqday ma jirto qaarna dowladda ayaa keliya dowladda dhexe ayaa keliya gacanta isaga wadata weliba sida ay u wadato ayaan ahayn si najaxaysa tusaale wasiirkii baa jooga waan rabnaa inaanu weydiine oo dowladda nagala jooge geelle dib u eegidda dastuurka oo kale hanaanka cadaaladda oo kale dib u dhiska ciidamada iyo naqshadii in la waafaqo oo kale maxaa la yidhaahdaa sida loo qaybsado maxaa la yidhaahdaa kaalmooyinka dibadda oo kale wadashaqeynta ka dhexaysa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda oo kale waxa weeye waa tirin karaa halka saaca oo inoo horay oo dhan waa tahay aada baad umahadsan tahay oo xirsi wasiir geelle khadka waxaad kaga jirta magaalada qaahira waad maqlaysay eedaha saaxiibka uu sheegayey maxaad ka leedahay qodobadaas maxaad wixii lagu heshiiyey aad u fulin weydeen maxaa caqabadaho idin hortaagan bismillahi raxmaan raxiim dhegeystayaasha iyo adiga iyo saaxiibadayda qaaliga oo ragan aad iyo aad isu dhaqaana ah inta waa salaaman yihiin walaalkay waxyaaba badan uu ka hadlay laakiin haddii aan usoo dhawaado arrinka dowladda soomaaliya soo sheegay waaye dowladda dadka soomaalida ay soo doorteen oo maamul goboleedyadii xildhibaanadii ka yimid ay doorteen waaye waana dowlad haysa mas-uuliyad muddeysan oo waqti kooban leh oo doorashadaas ku bilaabatay doorashadana lala sugayo laakiin arrimaha oo waxba lama qaban lahay horta waa arrinka ugu dhibka badana waxa uu yahay wadahadal tafaasiishiisa in laga sheego maxaanku yidhahdaa dood media ka baxayso haddii wax la kala turto waxa uga haboon waxa ay tahay in inta laysar fadhiiso oo la wada xaajoodo oo la isla qaadaa dhigo waxyaaba badan ayaa waxaa jira u baahan tafaasiil fara badan laakiin midda ugu dambeysa waalkii haddii aan kasoo qabto ahayd maamul goboleedyadii wada shaqayntii hay-adihii iyo dowladihii iyo waxyaabihii la rabay lama wada shaqeyn oo isaragii iyo wasaaradihii iyo heer federaal iyo heer maamul goboleed lama shaqeyn haddii la yidhi anigu waxaan joogaa xo wasaaradda masalan tusaale haddaan usoo qaato muddo saddex bil iyo wax yar ayaan joogaa waxaan dhihi karaa shir ayaan la qaatay shanta maamul goboleed wasiiradooda arrimaha dibadda qaar goobtay joogeen baan ugu tagay arrimahooda warfaafinta wasaaradaha warfaafinta wasiirada warfaafinta ee saaxiibadayda ah maamul goboleeda shantaba waanu is aragnay qaar anigaa fadhigooda ugu tagay inta kalena magaaladii caasimada ahayd ee magaaladooda ah ayaan iskugu nimid ballankana waa aan leenahay wasaarado badan oo siyaasada inay jiraan aan ogahay laakiin taasi ma diideyso in ay wax tabtaan oo la yidhaahdo waxaasi waxaasi meeshaasi ma marin keliya waxaan rabaa in aan isla meel dhibno haddii wax la kala tabta hamkee loo xalinaa waxaan u xalinaa inaan sidii maanta oo kale dood intaan iskugu dhimaa isku geedsi jeexno waxaan u xalinaa inaan yidhaahdo wixii iskaashiga ah iyo wixii socon lahaa isgudubka iyo shaqaalihii soomaalida wadanka sii tegi kara baasaboorka soomaalida haystay laakiin magaaladii caasimada ahayd ee dowladdooda jirta ma tegi karaan habka aan haddii aan wax kala tabano wax u xalisanayn ayaa wuxuu u baahan yahay jaangooyo annaga dowlad ahaan waxaan qabnaa haddii wax la isu qabto waxa wax lagu xalay inay yihiin in la wada hadlo in la isu yimaado madaxweynuhu waa dhegeystay wasaaruhu waa dhegeystay xukuumaddii tarikana waa ay dhegeysteen tabashadii kasoo baxday qodobadii shirka kismaayo jawaabta keliya ee dowladdu ay qaadatay ay isla garatayna waxa ay ahayd in bal la isu yimaado taas ayaana keentay gogosha madaxweynuhu uu fidiyey marka xilsi waalkay wasiir waxaan leeyahay waxaa tabateen oo edil waxna si aad u qaateen bay noqon karaan waxna way ka gadisnaan karaan waxaan ku kala saari karnaa inaan isu nimaado wada fariisano gogosha imaado shaqaalaha celinina dibadda u dhoofi kartiin hadhihinina laakiin dalkiina maga dhex mari kartiin hadhihina soo dhawaadaan leenahay waxaa tabateen fadhi bay ku hagaagsan yihiin qodobadii uu wax ka sheegsheegay sida dastuurka iyo ciidamadana hadee dastuurka ciidamada madaxweynaha saad ogsoon tahayba qodobo badan oo asaga xaq u siinaya ayaa jiro ra-iisal wasaare xataa xaq u siinayn xilalka qaar inuu magacaabo
ما يدستور كلا قرية دستور كوضن كلا قرية شقية وقلنا قي وحي كذن بي الله بعتك الله بعتك انت عصو جاري انت عصو ميلاد ما له خبطي بدك لون عدم الله ربنا وحيتها كنت قالها وزير هذا إيو قالها بارمان كإيو قد جا حدا ومرك قد ما يسحنا سفينة إني حبنا له كهرين إيو قد جا ما حبنا عن الدستور كأو قبل هذا قبل أركمين أو كذي معناه ذاتك حتى هذا أبا قالها وزير هذا قد وادنا كان نقول أبا بارمان كان نقول أيه كان نفس دوادنا هذا دوا ما مولنا ذلك كذي ردد وحلاله ومواطنينا وسياسينا وحايم مسؤولية إيد ميهين وعدد وينها ماشي في الخيمة مال ضد أجنبي هو كان يدقيهين يوم عمولاد يوم مارك يدقان راس كالغوان متري وعين الله قادن ومسيبت اللي إسلام سيدو بارلمان كان دحي وحبو كالليهين يتخيل بيك الليهين تشي بيك الليهين يقول مامول قولة ديلا لكن هذا نوح دولد قارنا قطعين لقد دقو أرن ماشي كبتماعا خليه وحان ديه لها وحان سعدل والسوق مجري وربحين تعالي وران كان يسانا maykirkiti warbixintiisa ahaa maalinka aan ibinna waxba ka taagnaa haddana way taagtay intaas waa la soo xalinayay halkuna uu ku imaan jiray markii xarunta dawladda dhexinta la isku yimaado la wada fadhiiso waxaan fala jeexjeexo tiibaan ku taaganaa tiibaan rabnaa inaan soo dhaweynaa rabnaa inaan la hadalnaa rabnaa in wax qabsan wax saxan rabnaa dr gal aad baad u mahadsantahay intaan professorka u gelinin aw xirsi wasiirka sharaxadiisa waa ku qanacday ilaata een waxa weeye abdullahi oo wada hadlay sharaxaad bayaan maray een xarigooda soo xawayay goobasho madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo istiyay waa gobol national security council golaha amniga qaranka waa gobol dhici jirtay 2 bilood ama 3 bilood mar waa gobol looga hadlo arrimo muujin ah oo la yaqaan waa gobol martiqaadkeedu uu dhacay saacad ka dambe markii aanu shiray waa gobol aan waxba ka xuseen Kismaayo iyo cabashooyinkii aan ka sameeyay waa gobol aan sheegay inaan 4 maalmood jiraynay inagoo ogaanka maxaan ku raadiyay gobolyada oo dhan ah waa gobol iska caadi ah oo tii la soo saaray ogostii la dhaaftay ee ay ahayd inay qabsan ogostii la dhaaftay ah gobol lagu tixgelinayo ma aha walaac ayaga gobol ay ka muuqatana ma aha wixii aan u sheegnay ee waxa weeye taa horta inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagay ayaan jeclahay ajendayaashaadan waa la arki karaa kulli professor inuu arkay waa laga yaabaa oo shaati ma aha marka gool qadarinaysa walaa ay aan Ismaaciil isugu keenay iyo shirkii saddexaad ee golaha iskaashiga dowladda Soomaaliya waxaan kala rabaa inaan ka hadlo golaha iskaashiga dowladda Soomaaliya dad badan oo Soomaaliya waxa loogu sharxay inay yihiin inaan soo baxaysay in dowladda Soomaaliya ay maxamiir aan ka ogolaan sidaa hore u tiri sidaas ma ahana golahani waa dastuuri qodobka 119 xarafka F faradii salaabo ayaa qaba waxa weeye qof waliba ha akhriyo dastuurka in la akhriyo fiican inta aan dowladaha raayi laga qaadan oo dadka qaarna la naxaysan qaarna la jeclaysan interstate commission baa la yiraahdaa waa golaha xiriirka xukuumadaha in la soo saaro oo uu sameeyo sharciga qaba inay danahooda ugu dhaalaan dowladda goboleedyada dowladda Soomaaliya ee dhex sharciga ee dastuurka aanu qof ku nahay baa qaba inay isu yimaadaan oo ay ku xaliyaan waxyaabaha khilaafka oo iman kara dastuurka ayaa qaba marka CIC sidaa weeye inta markii laga soo tago walaacyo tiro badan oo kasoo baxay warmoodiyadkii oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka reacti gareeyeen oo ka falceliyeen oo qaar badan ay ka garaabeen ayaanu sheegnay walaacyadii in la kala hadlana waa waxaanu u hasinay oo intii laga gaaray xilliga la ka dhageysto macna ay sameynaysaa mid ishtimaalo oo inta aan shiro wixii in ay meesha wada joogaan waxaanu doonaynaa in la dhageysto waxaanu doonaynaa intii dhageysiga laga gaaray inaanu xakino wada shaqayntii arrimaha khaaska ah ee aan xusay ee amnigu ka mid yahay ee dastuurku ka mid yahay diiwaangidiisa oo ay ka mid tahay hannaanka cadaaladda oo ay waxyaabo badan oo dhowr ah kala ka mid yihiin wada shaqaynteeda ayaanu xakinin ahad waxa weeye horeydii u dhaqaaqay waxaanu isku ogeyn baa shaqayn waayey mararka qaar ala cagsi waxaa shaqeeyay waxyaabo aan isku ogeyn oo tiro badan khaasatan aniga aan kula hadlayay garbaharrey oo magaalada aan ka yimid oo kumuna qarni ka hor ahaa gubernatoraha ka ahaa baa lagu dhaqay intaan ma lacag lagu siiyay lagu dhaqay oo dad lagu abaabulay waxa weeye hirshada la wax ka dhacay waa dadahay dawladda intii ay noo jawaab laad waxay door dareysaa dawladdeena dhexe oo aanu dhisanay markii aanu walaashayna sheegnay intii noo jawaab laad waxay door dareysaa inay dadkayaga lagu kaxto ee tirada ka jigeliyo iyaga intaa ka sheego kaftiin sayal naga adeegiso nala magac sameeyo maxaa jiraa laga ku sii daayo dad
إن ما قاعد يلا إن عاية دولة إن ما جوا ده محمود جل وشيء ترى هبي أي كده واتهاي أو حرص أو حرص وما صنتها ضدك قار ضدك قار روحه وقاعدن كلام يا ضدك قار روحه وقاعدن كلام عرضة ضدك عن مدحه قلتي هنا وإذا كسر جلسة مركي وحقبة إذا كوايان بضدك قار روفة سرنا كرا واتهاي أديك وزيرك وما صنتي هين وحنسينا يا مركان بروفيسور عبد إسماعيل سمتر بروفيسور أخيارته ومغلي سي أن يو لبذا مسؤول سيدي أي واحد ليان حقت لبذا لينا عنا واضح يساعي نور ولال هرت لبذا وزير داهر يو حسوي مهتسينهين عدوقنا وضم هتسن تاعي هرت وا سؤال شو هو حسوا حويان دستور كا قرن كا أي كسر في دستور كا قبل لبا إلا أن كان ولا وده وده عمر كواينو يسوي كسر فيها distor hada si isbarbariyalla ka gobolka gobolada iyo kan qaranka meel oran ay ma jiro dowlad goboleedadu waxay kala noqon karaan la shaqaysiga dowladda dhexe ee wadankii kuma jirtid marka waaye federaalkii kuma jirtid waaye marka dowlad goboleed way ku khaldan yihiin inay raahdaan waanu kala noqonay inaanu dadkii shaqaalaha isku imanayay dowladda dhexe iyo kuwa gobolada ka imanayay inayna wada shaqeyn horta way ku khaldan yihiin taasi dowladda dhexena waxay ku khaldan tahay ilaan iyada dadkii hoggaan oo ah oo dhane waa run xirsi waxa uu sheegayo oo waxa weeye in haydoonayaan inay dad fara badan oo gobolada ka madaxa ka saaraan oo siyaasadii sida ugu jiraan ayaa runtu haytahay marka la isku sheego marka dhinacna kama oran kartid waxaan doonaynaa inaan wada shaqeyno casuumad baan ku fidinay si degdeg ah oo xataa laga baaraan degin waxa dadku cabanaya ka cabanayaan dhinacna taama oran kartid dhinacna ma majaxaabin karaysid waxay u yaalay gobolada u yaalay ma majaxaabin karaysid si adigu had u dhigatid dad adiga kuma waafaqsan marka laba khalad ayaa meeshan jira oo dhab ah waxaan si ku soo gabagabeyn hadalkayga kooban odayada hadalka inteeda badan sheegaye waxa weeyaan horta dadkan wixii kala saari lahaa oo ah maxkamad sare oo distoor iyo lama dhisin dowladda dhexeenay taasi horseed ka noqotay ahayd wayna ku fashishay runtii marka runta la isku sheego waxay ishayaan waxa weeyaan siyaasiyiin gobolada iska socda iyo siyaasiyiin ta dhexe ka socda ishayee dadka reer Jubaland iyo reer Saaye Koonfur Galbeed iyo reer Hirshabeelle iyo reer Maxayheeday Puntland iyo gobolada kale isma hayaan dadka caadiga isma hayo waa siyaasiyiinti waxaan ishayaa weeyaan marka inay ka fikiraan siyaasiyiinta kuwa gobolada iyo kuwa gudaha meesha dhexba danta ummadu maxay tahay ruwaayada laga baxo marka waxa weeyaan madaxtooyada Muqdisho waa inay taasi ka mid dhalisaa siday u socotana asnaanteedii walaal malaha waa tahay professor adba ma santahay waxaan ku noqonayaa wasiir geela iyo qaahira khadka kaga jira wasiir hadee idinka wadanka dawladda waa la leeyahay haddana maxaa ka jira eedahan iyo waxaan idin sheegay maxaa se wax ugu qaban weydeen dadka horta lama laha dalkii ninka dowladka anaga dowladdi baan ka nahay waa dadkii doorashadoodii iyo rabitaankoodii iyo aqoonsigoodii intaba waa haysanaa horta sidaas dowladan kaga nahay tan kale oo dadku waxa ay tabanayaan walaalow hadda mar badanna waan ku celiyay waxa kaliya markii la wada shaqeynayo oo dastuurka cusub yahay oo hanaanka federaalka cusub yahay oo dalka uu dagaal sokeeyay iyo haraad badan kasoo kabanayo waxa imaanay faham kale gadisnaado fahamkaas waxa uu u baahan yahay kaliya kala bixin kaliya lama rabee waxa uu u baahan yahay xalina u baahan yahay xaalina u baahan yahay xujootan iyo shirxirid uma baahno oo qofka qofka kale ama gurub kale inuu xujeeyo taasina waxay u baahan tahay waqti iyo niyasami way u baahan tahay waqti iyo niyasami iyo goob degan ay u baahan tahay intaasi waxa ay ka dhalan karaan oo isku soo ururi karaan markii maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda ay yimaadeen gogosha madaxweyne uu fidiyey la wada fariisto waa dalkoodii waa caasimadii iyaga ay lahaayeen waa madaxtooyada isku wada waafaqsanaayeen aan ka dhexgala oo xirsi waa maqlaysay oo wuxuu yidhi shirkaasi waa shirkii amniga iyo waxaa looga hadlayay mid cabashada iyadii kismaayo aanu kasoo saarnay looga hadlaya ma aha duruufaha dalka ka jira iyo wax kastoo la kala tabanayo markii madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleed ee isu yimaaday wax kasta iska ay saarayeen waxblaayeen laga hadli maayo waxblaayeen laga hadli maayo waxblaayeen laga hadli maayo mid la yidhi hawo yaraatay mid isto
duruufa dalka ka jira la iskula qaadaa dhigayaa, markii la iskula qaadaa dhigana maalba la isla geynayaa. Waana ahaan jirtay muddadaa dheer ee 2006 ilaa iyo hadda waa la isqabanayay, qodobo macnahooda la isku qabanayay, wax dhisida la isku qabanayay, wax kala bedelid baa la isku qabanayay, wax qaybsi baa la isku qabanayay. Markii la isla qaadaa dhigana waa la isla soo dhaweynaya. Kaliya xoolaha waxaa u malaysaa in aad iyo aad loo dhuujinayo arrinka ah ee kala goynta amba kala xirka amba hakinta amba yaan la isu dhoofin amba yaan la isu imaanin. Hadda haddaan la isu imaanin waxna la kala tabanayo, sidee wax noogu xalifayaan? Mushkiladu meeshaasay ka taagantaa. Annagu waxaan qabnaa meediahantaan ku kala garbaxno oon kala adkaano waxmeel ku kala dhigan baan, laakiin fadhiga iyo wadahadalka ayaan isku qancan karnaa, waxna ku kala qaadan karnaa, waxna isku bandhigi karnaa. Eedaha hadda haddii anigu aan dhanka kale aan idhaahdo oo kaasi ma jirin oo kaasi ma jirin oo kaasi ma jirin, waxa halki keeni maysa, halka waxaa keenayo wadahadalkaa keenaya, halka waxaa keenaya wada fariiskan iyo samidaa keenaya. Marka xirsi iyo maamul goboleedyada oo idil waxaan leeyahay, dowlad goboleedyada oo idil waxaan leeyahay, ha intaad doontiin baa taban kartaan, si aad doontiin aad u suuraysan kartaan. Caqli Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkanba mas-uuliyiin muddaysan u haya ayaa tiin aad ka soo jeedaan. Laakiin dowladda dhexana waxa ay rabtaa inaad qanacdaan oo iyaduna ay qanacdo. Arrinka laysku qancan karana waxa uu yahay markii la wada joogo oo aan la kala go-nayn, oo aan iskaashiga la joojin, oo laysdhex mari karo, oo dadka isu socodkooda mas-uuliyiinta kale oo idinka hooseeya, madaxa sare ka hooseeya ay isu socon karaan, oo madaxda meesha rabta ay tihi karaan, gaar ahaan dalkooda gudihiisa. Marka kaliya waxaan kula gedisanaa waxma jiraan ma ahan, maxaa wax loo tabtay ma ahan, maxaa wax looga sheeganaya ma ahan, laakiin waxa kaliya lagu kula gedisanaa see loo xalinaa waayo. Waa tahay istadgeel aad baa u mahadsan tahay. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta Soomaaliga BBC London iyo barnaamijkii Dooda Jimcaha. Dood waa noo sii soconaysaa akhyaartana dhegeysanaysay. Markan waxaan u galaynaa qaar ka mid a dhegeystayaasha oo soo dhiibtay iyaguna ra'yigooda cod ahaan. Magacaygu waa Maxamuud Ismaaciil, jooga magaalada Kismaayo. Haddaan ka dhiibto dooda ra'yigeyga, ruhaantii waa nasiib darro in maantana taas soo cusboonaato oo wadanku soo noqnoodo foodadii iyo dhibaatadii hore oo waxna loo baahnay. Waxaan ku talin lahaa in tanaasul laisu sameeyo oo dhanka dowladda iyo dhanka maamuladaba in badanna ay soo noo noqotay. Madaxda dowladdana waxaan oran lahaa ha u dhiga dhugulaato oo hadbal ha dareento. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed oo jooga magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Haddii aan fikiraya ka dhiibta barnaamijka Dooda Jimcada, waan ka xumahay in dad dhan oo sheeganaya in ay maamul goboleedyada dalka hogaamiyaan intiisa badan dhulka waddankan ay gacanta ku hayo, in ay yidhaahdaan waxaan xiriirka u jarnay dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la rabay haddii ay dowladda dhaliil ka tirsanaan inay qaab kale u wajahaan. Taasi waxay caddayn u tahay in maamul goboleedyada aysan danta dadka maatada ee ku hoos nool aysan fiirinaynin. Waxaan dhihi lahaa oon khubarada weydiinayaa, maxaa keenay khilaafkan soo laablaabtay markasta oo ragaadiyey dowladnimadii dalka laga rajaynayay inay dalka kusoo laabato? Waad mahadsantihiin BBC. Magacaygu waa Xamde Muuse Saalax oo joogta magaalada Badhan. Waa waxaa looga xumaado khilaafka ka dhex aloosan dowladda dhexe iyo maamulada gobolada. Waxaadna moodaa markasta oo ay shacabku fiishaan horumar in khilaaf bilaabmo, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxaa looga fadhiyey waddanka gaarsiiyaan doorasho hal cod hal qof ah, iyo inay waddanka ka saaraan ciidamada shisheeye oo ay keenaan ciidamo isku dhaf ah oo ciidanka shisheeye bedela. Laakiin waxaa iminka muuqata mindi ku taag. Waxaan khubarada weydiinayaa, yaa khaldan ciddiisa khaldan diyaar ma u tahay inay khaladkooda qaataan islamarkaana danta dalka u tanaasulaan? waa tahay ikhyaartana dhegeysanaysay halkaad nagala socotaan waa laanta Soomaaliga ee BBC London iyo barnaamijkii Dooda Jimcaha. Doodii ayaan halkii ka sii wadaynaa. Markaan waxaan u baaqayaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Professore, dastuurkii waa la wada cuskanayaa sidaad maqlaysay. Dhinac walba dastuurku waxbuu siinayaa, laakiin xaggee wax ka socon la'yihiin? Ma dastuurkan la isla fahamsanayn? Ma ujeedooyin kala jira? Kala shakigan labada dhinacse maxaa sal u ah? Cabdinuur walaal, waxa weeye daahir waa nin hadal macaan, nin qalbi wanaagsan weeye, laakiinse hadalkiisa macaani kama tarjumayo runta taalla magaalada Muqdisho markay ummadda run loo sheego. Waxa weeyaan in la dhaho dowlad goboleedyadu ha yimaadaan oo ha sheegtaan waxay ka cabanayaan waa war wanaagsan waaye.
لكن برجح وضن كواين النقطة تدك جوجا في الصومالية إن يكو كانان وح كالسوني دي سيء إن كانان وي دولة فدرال كنا مي كانان رنت مارك الله شيغو وح كالسوني دي سيء حتى هذي دونسو إن لا ترتنطو ضد هيك أصحابي إن لا ترتمان قلو إن كان قبل هذا مدح ذكاء si usluuba oo akhlaaq leh oo xeer oo gol sharciiga inay u sameeyaan weeyaan kal hore waan ogeyn wixii ka dhaxay galmudu ka dhacay weyn ogeyn marka waxaan leeyahay waxa weeyaan madaxnimadu waxna ingiriiska lagu yiraahdo leadership halka laf dhabarta ugu weyn ee maskaxda ugu weyn waa inay halka noqotaa oo iyadu kalsooni keenta fiilada Soomaaliyana run marka la sheego kalsooni may keenin inkastoo hadalka macaan ee daahir uu wanaagsan yahay talabaad waxa weeyaan distoorka walaal distoorkan waa qabiyo ummadii Soomaaliyeed umay codayn waxaan la isku haystaa waa waxayna ummaduba u codayn wali weey marka hadayna is haysan siyaasiyintu waxaan qabaa inay dadku gacmaha is qabsan lahaayeen dadkuna waxaan qabaa intooda badan inay doonayaan hanaan dawladnimo oo Soomaalinimo laf dhabar adag leh gobolladuna wixii iyaga go'hoos u gaara ee taabanayn qaranimada sare ee in loo ogol yahay imek marka daragtid waxa Itoobiya ka socda doodaha ka socda iyo doodaha meesheena ka socda waa laba adduunyo waa fursad baa inna soo marasa fursad diba lumasa inna kibays haysaysana marka mas'uuliyadda xoogali waxay saarantahay waxa weeye fiil Soomaaliye saarantahay inay kalsooni keento bal imek hadaan markan xamar joogay dhawaan walaal waxa la arkaysaa dadkii national security dadkii u qaabilsana oo la bedbedelay oo la keensanayo dad aan waligood khibrad ku lahayn waxaas dalinyar soddon jira in general laga dhiganayo adduunyadana meel ay ka dhacday ma jirto waxa dilaya kalsooni la'aanta gobolada iyo dadweynaha wax weeyaan taas weeyaan walaal marka iyagu hay ismaydaan qoloyinka xamar jooga ha keenan wax dadka kalsoonidoodii keensan karta ha iska dhaafaan twitterka iyo facebookan iyo baraha bulshada ay ku meereysanayaan ummadoodii way kala daadsan tahay waxa weeyaan kalsooni la'aan baa taa ha iloobaan soo noqosho iyo doorasho 2020 ha iimaansadaan oo ha yiraahdaan waxa weeyaan dadkeenii waa inaan lugahays ugu duunaa kalsoonida haday keenan waxan qabaa kuwa gobolada haday diidan inay dadku ku kici doonaan warkaas laakiin samaanta waxa weeyaan kalsooni ma jirta xamar marka dadkiina way iska baylaxsanayaan qoloyinkii gobolada joogayntoodii badnaydna halkoogii way ka hanqabtaagayaan diiladu waa taa waa in la dhisaa maxkamadii sare ee distoriga haywaan la dhisaa oo loo dhisaa si kalsoonidaasi abuuri karta si waxan la isku haysto hadii la ismari waayo meel loo marjeeyo meesha uu jiro laakiin se lama dhisi karo maxkamadaasi in gacan krimis waxa oo isna ognahay Supreme Courtka wixii ka dhacay ka walaal professor aad baa u mahadsantahay ustaad daahir baan u gudbayaa iyo qaahira waad maqleysay waxa soo dhan baa idin dhiman oo idin sugaya si u fulinaysan professor ka aad u mahadsan yahay runtiina hadda waa qofka Soomaaliya dawladdiisi waa dawladda dhexe maamul goboleedna hadda waa qayb ka mid ah bulshada Soomaaliya ama deganada Soomaalida kaliya aragtida siyaasadeed ee laga dhigtan waa runti aragti mudan in la xurmeeyo oo la xushmeeyo laakiin waxaan dhihi lahaa dawladda dhexe ama fiilada Soomaaliya ee siyaasadeed hadii la qaado meesha la soo jeedinayo waa ma waxa ku xirnaanaya ma noqon karto maamul ku xirnaada ama madaxweyne markaas joogo aadahaani waa ay soo socdeen muddo aad iyo aad u dheer oo cuddi meeshaas tagtay oo hadda goobtii wax lagu eedeyn lahaa ay joogtaa laakiin waxa kaliya oo dhihi kara waxay tahay dawladda dhexe ee hadda jirta waxa kali waxa u furnaa waxa ay tahay hadii dadka ay wax tabtaan maamul goboleed iyo shan ah oo wax la leh oo maamulka dadka la leh ayay nasiib u yeelato inay la shaqeyso maamul goboleed waxyaabo badan oo dastuurkii qabyaa si professor ku sheegay oo loo codeeyay oo maalinba wax lagu darayo oo wax lagu daritay qolow meel dhisanayso hanaanka nabadgelyada marbaleed badan ka taagan yahay dhaxaltooda dagaal sukeeya intaas oo idil markii ay yimaadaan waa waxa keeni kara in wax lagu kala aragti gadisnaado la isku khilaaf hadda inta ka horeysa waxaa lagu xalay jiray in inta la isu yimaado laga doodo la isla soo dhaweeyo iyadoo heshiis yahay la heshiis la yahay oo lagu gudbo wixii la isku hayay ay dhamaadaan shirka hadda waxaad u maraysaa in fursad iyo kala aan u baahnaa taas halkan halkaas ka tago magacaabista hay-adaha nabadgelyada adoo raalli ah intaadan geel la taa ka bixin waxyaabaha ugu waaweyn aad is leedahay waa ay ku taagan yihiin oo waa lagu mari la'yahay maamul goboleedada oo danta guuda iyadana wax nooga raaci
ilaa iyagu eeday soo jeedinayaan maamul goboleedyada eedeeyo kaabay jabiyeen aan niraahdo kaliya waxaan rabaa inaan sheego laba xaqiiqo. Xaqiiqo waxa ay tahay dowladda Soomaaliya waxay aqoonsan tahay mas-uuliyadin Soomaaliyeed oo dadka ay maamulaan u hayo mas-uuliyad muddaysan, iyo dowladda Soomaaliya inay diyaar u tahay inta dastuurku ogol yahay oo dadkooda ay idmadeen inay kala shaqeyso. Haddii wax la kala tabtay in la isu wada yimaado, waana hadda wixii soo dhici jiray 2016 baa uu ka sheekeynaya Michael Kitty, haddana waa uu ka sheekeynaya khilaafaadkan waa ay soo noqnoqdaan. Waa shaqo oo maalmeed camal ay noqotay, xalkeeduna shaqo maalmeed camal oo noqday. Waxaan qabnaa in xal intii ka muddo dheer oo ka qoto dheer laga gaaro xaaladda waxa ay tabteen odo. Intaasu baan dhihi karaa. Waxaan siinayaa marka wasiir aw Xirsi Kismaayo. Waa ujeedaa hadda wasiirku niyadsami muujinayaa wax waa la hagaajin karaa buu leeyahay. Idinkiina waa soo taagantihiin, ma soo dabcadaan? Cabdinuur waxaan umaleynayaa sida uu profesorka sheegay, Dr. Daahir Maxamuud Geelle wuxuu ku hadlaayay waa qalbi wanaagiisa shaqsiga ah. Maxaa yeelay dowladda inay waxtoodeen problem male, inay soo tageen dhibaato male, waxaana ku martiqaadnay inay imaadaan oo ay nagala hadlaan mashaakilka ay qabaan. Wuxuu leeyahay arrin shaqsi ah, haddii ay dowladdu sidaa qabto ama wasaaradda isagu ka shaqeeyaba ay sidaa qabto, TV-ga qaranka ayaa dabooli lahaa inaan meesha ku shiray, isaga madaxweyne goboleed inay ku shireen Kismaayo, inuu si soo gabagaboobay. Waxaan usoo joognay guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari oo loo diiday inuu Somali National TV ka hadlo oo dadka Soomaaliyeed Facebook kala hadlaya, ayaan usoo joognay. Waxaan ognahay haatan inaysan wasaaraddiisu daboolin, Somali National TV kabargareynin, aan laga hadlin wax ku saabsan shirkii halkan 4 bilyan ooga socday oo 5 madaxweyne dowlad goboleed federaal ku kooban yahay, shirkii ay ku haysteen iyo warbixintii kasoo baxay hal ereyanaani saxaafadda dowladda ka waran baan ognahay, hal xaashida oo dowladda ay ku acknowledge garaysay inaanu shirayna inaysan si baro maxay kara. Haddii hal mar haddaanu helnay hal waraaq ah ama hal phone call ah oo oranaya waanu maqalay inaad shirteen, waanu dhegeysanay walaacyadiinii, inuu imaada aanu ka wada hadalnay. Umalayn maayo marka Daahir niyadsamadiisa inay dabooleyso xaaladda xamar taallo oo aanu wada ognahay. Wasiir Daahir waa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, afki dowladduna ku hadlaya. Dowlad Daahir hadalkan BBC-da kula jira war ka horreeyay oo inaanu shiray dowladduna ayna maqashay, haddii la soo helo khalad baan ku jiraa Cabdimirow. Waa warka hadalkan markii ugu horreysay ee xubin dowladda ka mid ah ay sheegtay inaanu shiray Daahir Maxamuud Geelaha wasiirka ahee Qaahira ka hadlaya weeye, inuu baxar ku jirana waan u maleyn oo loo qofin doono. Professor Samatar, marka aad fiiriso guud ahaan sida wax u socdaan iyo isfaham la-aanta jirta iyo kala shakiga iyo maxaa habboon oo labadaba ka daahsoon oo lagula talin karaa inay isu soo dhowaadaan, haddaad idinku si cilmiyan u daristeen mashaakilka dowlad goboleedkuna ha ogaadaan cid iyaka ka hooseysa oo la xisaabtanto oo gobollada degani ma jirto, markaynu run isku sheegno ama hala joogo garow, hala joogo hala kala duwnaadane, ama cadaade hala joogo, ama Jawhare hala joogo, ama Baydhabo hala joogo, ama Kismaayo hala joogo, iyaka qudhooda yaa la xisaabtama waaye? Ma iyaka isla xisaabtama? Hadday iyaku la xisaabtamayaan dowladdii dhexe, iyakana yaa la xisaabtamaya weyaan? Dadweynahoog ma la xisaabtamaya? Waa maya runtu markay tahay baarlamaanadooda iyo cuqaashooda yaabinla waxa weeyaan ma hadal hayno waxaas cid caddaynaysa ina waxaasi jiraan ma hayno kowdhe. Marka runtu waxa weeye haddii la doonayo ileen dadku isma haystee siyaasiyiintu ay ishaysata, waanigan kule marka Jubbaland ka tagtid ee tagtid Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ka tagtid ee tagtid Banaadir, ama ha tagtid Hirshabeelle, Hirshabeelle had ka tagtid ee tagtid Galmudug, Galmudug had ka tagtid ee tagtid Garowe, Garowe had ka tagtid meeshaan lagaba hadlayn makeer inay Soomaali ka baxday qiranayaan dee kuwan dowladda sheeganaya ee la dhaho waqooyi Soomaaliland. Waxa weeye dadku way isdhex soconayaan, cid ishaysataa ma jirto, cid iswax isku diidaysaa ma jirto. Waa siyaasiyiinta xamar fadhida iyo kuwa gobollada fadhiya iswada haysta. Markaa sida looga baxaya hadday labaduba daacad ka yihiin, waxa weeye
دستور که هدونه جرین کل محکمه دی دستوری که هدونه جرین داد آن سیاسی این هاین او سومالی ها اما بایع مشتر ها هادان اما عقال ها هادان اما علم ها هادان اما معلمین ها هادان او قوان ایا سی دگ دگ لو ساری کرا او لوران کرا مرجعین نقضه اینکو سیاست دنکو مجرتان هدی تا لگه هلا لبدا با وحن قبا حل اینو بلاب مایو اینو ایمان دونه او عید والبرون تو شکتا ولا لكن سين تلسكو مروكسن يهي اي مد والبا مد خلال الله حساب تمايو اي ان دادوينه الى هاي الله حساب تمان هاينا هايسن وحاويان هالكي نوكو هوباننا واتاسويان مركا وحانونا لها هورتا هيميلا مجرت ماشي او هيميلا وينو ان حدال حاينا نوولي معارك لبدا سندو دي دولة دن فدرال كو جوغتي كو قبلا دن حدال كو قبلا داف عقلي مجرو دي هو قامين ايو برجيحي مجرو عقيدنا مجرت ولا ضد لوربا لو خبرنا يو لورن يا دكي سوماليد هان كنحنو او انكو وحين هان كهدنو ما اركيو مركا وحي جره هيميل ما جرتو عقلي ما جرو عقيدنا ما جرتو مرن يفول حما ماشا تعالى قدغا هدي لا سميه علمدا اي با مشتركا اي معلمين تا اي وحي لا عانا مالا او لا يدا انكو نو نوقد مرجع مركي ليسايستو انت تحس لا سمينه يا محكمه دي دستوري وح وين با فرفرمي الهابن قبا ولا أديت بعض ما سنتها الدكتور سمتر أو حرسي والمغليسي حداد إذن كل جنتين دولة دي فدرال كها وأرمي بعضهم هاي ستان وحد بقى ترى هذا وضع شقين تودين كتير شيء إذن كم عمل قبل ده دي يا إذن له حساب تمية. نيو أريه إن عبد المير وما جرنا عيد ورمتيات كذا خير نيسان إن ورمتيات كنا جانا قصي وأنا حكيني وضع شقين تي وضع هذا اللي بي كساب سنة. arrimaha aan isku hayno oo soconaya sababtuna waxa weeye kuwi aan hore oga wada hadalayay waxa ka socon waayeen baan urmiyeeyay ku soo qoray haatan la taaganay dawladda ka go'an iyo xaal ilaahda ma jirto arintaas run maahan innaga waxa weeye waan la xisaabtamaya ilaahay baan la xisaabtamaya dad saacadaha jooga baarlamaanka jooga dawladda aanu haatan politiga kuma dajinayna waxaan leenahay waxaan iyo waxaan inaga la qaatan baan leenahay dawladda dhexe inay hagaagto oo waxa uu hagaagno waxa uu jecelahay jiritaanka iyo sharafta iyo dadka Soomaaliyeed nimadiisa ku xiran dadaalka dastuurka ku qoran yahay in wax laga bedelana waxay ku xiran tahay dastuurka in si dastuuri ah lafkiisa loo bedelo marka anigu ma arko dhiladan dowladdu baa dowladdu ka dhaqaaqay lahay balse waa la kala jarjaray dastuurka federalism-ka xadu waayay anigu ma arko ani waxa ila tahay waxaan loo sameeyay sanad inaan raacno taayiga Cabdiweer Ramay dad waayeela oo dadkii u naxaa oo muslim wax garanaya lagu soo daray mixkiina waa qabaa aniga lafteyda in lagu soo daro oo ay jiraan dad aan siyaasiin ahayn ee dadiga dalkii uu ahaa horey u wadaa cid hello ha xogaa buu naga go'ay arinta ku saabsan arinta professor Tootar uu sheegayna waxaan ka qabaa waan aaminsanahay in dad waayeel loo baahan yahay waan aaminsanahay ha qaba dastuurka qabyada in la raaco ayaan qaba intii laga qabiyay tirayna si dastuuri ah laftiisa loo qabiyo barke sidii loo qabiyay tir laha laftiisa sheegay Cabdinuro waa taa tii xisaabtanka marka idinkana dad weynahiina ma u sameeyseen hay'ado ay idan kula xisaabtabaan oo aan ahayn baarlamaanadan iyo golayaasha wasiirada baarlamaanadu inaga ma aanu sameeyna dadka ayaa sameeystay Cabdinuro waxa weeye xisaabtana waa jira heer waa hadaba dowladdu ku jira waa waa socota hawshaas waxa way sida Soomaaliya oo dhan ay wax u taasiyeen baana ay dowladdu wax u taasiyeen kuntiina adii sahal ahayd oo dadka xisaabtankiisa xaqiijin lahayd oo dadka Soomaaliyeed inay xisaabtamaan oo xuquuqdooda dastuuriga ah helaan oo waxyaabaha ay xaq u leeyihiin helaan oo amniga uu ku ka yahay oo ay cadaaladdu ku xigto oo horumarka uu ku xigo waa waxa way dowladda Soomaaliya ay weyn weeyay oo dadka oo laftirkeena anaga naga xisaabtami lahayd idinka la fahantiina waa idinka la fahantiin in horumarka iyo cadaaladda iyo hoos ma u dajisan iyo nabadgelyada iyo magaalooyin badan oo maamuladina kamida dhinac walba shabaabka ka xiga marka maamulkiina maba gaarsiisna magaalo madaxyada meelo ka badan inta badan maamul goboleedyada shabaabka Cabdinuro de waa calaamad caalami ah oo in la iska kaashaday waxyaabaha ka cabanayno ayaa waxa ka mid ah in laga gaabiyo in ashaab la iska fashado ciidamada qaranka ee soo oo sidoo jira loo shaqeeyo waa ku fahmay aad iyo aad baad mahadsan tahay dhigaysiilka aad nagala socotaan waa laanta Soomaaliga BBC London iyo barnaamijkii dooda jimcaha
وسي ودينا لكن مركان بل ان دغيسن قار كميدا دغيستاشو ايغونا ارادو ديبانيا magaciigu waa jaamac Cali Same oo jooga magaalada Kismaayo hadii aan ra'yigay ka diibto barnaamijka dooda waxa ay la tahay galabta looga hadlaayo khilaafka soo dhexgalay dawladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada aniga waxaan oran lahaa ma madaxda maamul goboleedyada in ay xiriirka u jiraan dawladda dhexe ee Soomaaliya waa mid sax ah waayo dawladda dhexe ee Soomaaliya waxay ahamiyad siisaa siyaasadda arrimaha dibadda halkii ay ahamiyad siin lahayd oo ay ku mashquul lahayd siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka waxaana wanaagsan dawladda dhexe ee Soomaaliya in madaxda maamul goboleedyada ay talay tusaale la wadaagto si dalka uu u hormaro siyaasadda arrimaha gudaha magacaygu waa Maxamed Cabdi Ilmi oo jooga Koonfur Afrika dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyadu aan hawada shaqeeyaan meel dhaxan ah isugu yimaadaan dawladda federaalka halka ay taagantahay ka soo degato maamul goboleedyaduna dawladda federaalka Soomaaliya uu hoggaansamaan baan leeyahay waxa jirta maamaha carbeed oo ah macnaheedu ay tahay qofkii dalba ama raadiye walaal bilaa ceeb ah wuxuu ku dhacaa ama uu ahaanaya walaal la'aan buu ahaanaya marka haddii aynu ceebaheenna aynu faadfaadno aynu isu fiirsanno dowlad la'aan baa inagu dhacaysaa magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho runtii waa nasiib darro in markasta lagu mashquulo khilaaf siyaasadeed iyo isqabqabsi hoos u dhigaya hanaanka dowladnimo taana waxa ay curyaaminaysaa horumarka iyo wada shaqaynta labada dhinac waxaan soo jeedin lahaa in maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ay ka gudbaan arintan xal rasmi ah laga gaaro qodobada la isku haysto waayo markasta oo dib u imaado iska hor imaad ama si khilaaf dhex mara labada dhinac waxa hoos u dhacaya hawlihii shaqo ee socdeen iyo horumarkii laga gaari lahaa dalka iyo wada shaqaynta labada dhinac dareenka dhageystayaasha oo dhan intaas uu ka siman yahay iyo dadku inay dowlad doonayaan iyo inay labada dhinac doonayaan inay isu yimaadaan waa tahay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Daahir Maxamuud Geelle hadda arrimo dhan waxa isugu timid in lagu kala bixi karo dastuur heshiis lagu yahay oo buuqan iyo xasradan iyo waxaan looga baxo intee ayuu noo jiraa marka maadaama aad wasiirka warfaafinta afhayeenkii dowladda federaalka tahay intee ayuu noo jiraa dalka iyo dadku inay dastuur helaan intaana taas ka jawaab waxaan rabaa hal arrin oo professorka iyo waalkay wasiirka xirshiga ay ka dhawaajiyeen oo hadalkooda hadalkaygu inuu dabacsan yahay una hagaagsan yahay laakiin milla soomaaliya aysan booqaskaas qabin waxaan rabaa haddii uu hadalkayga ula hagaagsan aad ugu mahadcelinayo ammaanta ay isoo jeediyeen waxaan rabaa kaliya hal shay inaan xoojiyo oo ah arrinka waa arrinka dowladda ay la qabto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay la qabaan marka haddii ka awda la quban yahay xilsi aan idaahday uu la quban yahay waxaan leeyahay dowladda kaana arrinkaabay qabtaa inoo kaalay taasi aan ka gudbo waxaan u gudbaa arrinka dastuur lagu kalsoon yahay oo dastuurka loo socdo goormee la gaaro dastuurka waa wax la dhisayo waa wax u baahan kalsooni bulshada waa wax ay u baahan inay bartaan waa wax ay u baahan yihiin inay ku dhaqmaan guddo waa wax sidii noolo kale ah oo maaragtay maalin bay wax kordhayaan mararka qaarkoodna wax laga bedelo marka waxay la tahay jidkaas intaan socono waa jidka aan dowladda kusii dhisanaynay waa jid aan ku wada socono la rabo waa jid aan la rabo inaan isku dul qaadano xuquuqda iyo waajibaadka dhalinayo ummadkii wixii xaq noqdaba qof kale unbay waajib ku yihiin aan culaysay ku yihiin marka gacanta ma lagu hayaa xaggee buu marayaa qaybtii shanaad ama cutubkii shanaad ayaa aan ay gabagaba ah laakiin hadda dastuurku wuxuu dastuur ku noqonayaa markii inta la isla qaato loo codeeyo maaragtay dastuurkaasi oo noqdo mid joogto ah unoo noqdo iyadoo hataa hadda joogto noqdana wax laga taataaban doona haddii hadda bulshadu xaalada iyo marxalada ay ku sugan tahay marka taas waa lagu tagayaa laakiin waxaa ka horreeya heshiis siyaasadeed iskaalasho siyaasadeed isdulqaadasho siyaasadeed aa ka horreeya dadka dad badan oo dhageystayaal ah waxaa laga yaabaa inay la yaaban yihiin in hadallada qaar inaanay dawladdu markaas ka daba qaadin dawladdu kama daba qaadi karto waayo waxaa la rabaa kalsoonidii waalay ay ka hadlayeen waxa ay ku dhisi kartaa in hadalkool markii uu maamulka ka yimaado hadal dabacsan uu ka yimaado mowqif durgay markii uu maamul goboleeda ka yimaadeen dowladda dhexe mowqif dabacsan ay keento marka arrimahaas socdil waxaan dhaqmaynaa habkii laga rabay dowladda dhexe inay u dhaqato saa baan rabnaa iyagana waxaa laga rabaa inay dowladda dhexe ay rabeen iyo habkii ay u rabeen inay nagala shaqeeyaan waa tahay
أذن أو حرسي دستور كهذا دوابة كاسو قيمة لنبا القري إذن كنا وكو جرتين قديدي وحقري يي مركا هاوشي واب الله هيا سوما أو حرسي وحالو مالين يا إنو وكاقو أي أن وزير أن كوكوسو النغضة أذيقة قيلة أنت أنا بروفسور كأوغرين دستور كبال قيبة هقران إيو عدة كقيبة الشي إيو ميش أي وحماريان إيو حوغار نوسي إفي la shaaciyay oo shanti cuntada ugu horeysay ayaa maaragtay la soo gabagabeeyay dabcan aftidii iyo howleykan lama gaarin laakiin dastuurku waxa hadda howla dhex galay waa ka weyn yahay waxaa wanaagsanaa lahayd inuu amba guddiga dastuurka qaranka reer federaal ba maaragtay wasiirka iyo wasaaradda ku shaqada leh maalina dood u qabataan iyo dadka inta hadda dastuurka wax ka qabto oo aan su-aal yar oo soo dhexgalaysa aan laga dhigin laakiin waajib dastuureedkaas oo dowladda loo diray waa ay socotaa markaas ayaa golaha wasiiraduna keena qodobada laga doodaa xubnaha cusub ayaa la ansixiyay baan dhowad waxyaaba noocaas noo socdo lahorkari waxaan ku yihahdaa golaha wasiirada baa rabaankiiaa sii dhiman laakiin arrinkaas aan ku sheegay wuxuu ku haboon yahay inaad iyo aad wasaaradda oo iyo wasiirka oo isaguna nin oo musharad yaqaan fiican ah arrinkaasi maalin doodiisa loo fadhiisiyo waa tahay wasiir aad baa u mahadsan tahay aw xirsi baa taleefanka iigu soo noqday aw xirsi waa maqlaysay wasiirka arrimihii muranka ugu badan ay ka taagnaayeen dastuurka qeybahaba la qoray meel fiican buu marayaa marka waxaaba soo dhow sidii isqaqabsiga iyo khilaafka looga bixi lahaa haddii dastuur la hele idinku so qeyb kamaydnaan hedin qeybahan la qoray iyo dastuurkan hadda meesha fiican maraya qoritaanka dastuurka oo wasiirku sheegay bikulli xurma dastuur ay dowladda dhex keliya qortay buu ahaa oo aanay qeyb ka ahayn guddiyadii aan u diray oo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegidda hirgelinta dastuurka oo dowlad goboleedyadu ay la please hang up waa ka xumahay wasiirka waa ka goora waa ka go-ay waa ku celinaya haddana professor samater dastuurka waxaan filayaa inaad wax kala socotay muqdishona dee dhowaan baad ka timid iyo meesha wax marayaan aqoon-yahanada ku howlana waa la socotaa aqoon fiican waa aad ka haysaa maxaa nagu korrinaysa bal daahir waa runtii oo waa in su-aashu waxay noqotaa mid maalin maybe jimcaha arrintaa had saartaan laakiin se kolba haddaynu soo qadal qaadnay midda ugu horreysa la ogaanayaa waxa weeye horta haddana qaran dhexe oo sharaf lihi jirin dowlad goboleed bilaa macni waaye run in laysku sheego waaye haddayna arkaanta dowladnimadu jirinna qaran dhexe oo sharaf lahay ma imanayo inta la fahmi laayahay ee xamar laga fahmi laayahay inteeda badan iyo qaar gobollada ka midiba waa intaas weeyaan taa markan ka soo dhaafno daahir wasiirka waa nin ixtiraam badan waa nin hadal macaan laakiinse hadalka ka baxa dowladda muqdisho ku taalla waxa weeyaan wixii soomaalidu odhan jireen qawda maqashi waxna ha u qaban wax macaan baa la sheegi wax ka laga daba qaadayaa ma jiro runi ma jirto marka haddaan arrintan distoorka usoo noqdo distoorku intaan waxa weeyaan ma distoor siyaasiyiintu ay ku heshiis yihiinba mise waxa weeyaan mid ka tarjumaya himilada dadka soomaaliyeed waaye hadduu yahay mid dee siyaasiyiintu lagu heshiisiinayo dee soomaali dadkii waxba uma yaallaan ha la ogaado laakiinse weli ma arag meel dowladda dhexe ama kuwa gobolladu waxay kaga hadlayaan hiigsiga iyo himilada dadka soomaaliyeed maxay yihiin maxay doonayaan inay noqdaan sidee bay doonayaan inay halkaa ku gaadhaan dabadeedna distoorka la dhisaya federaal ama wuxuu doonaya ha noqdo inuu waxaa ka turjumo weeye laakiinse waxa weeyaan guddi baa la samaysanayaa dad wanaagsani wuu ku jiraa dad aan sida u wanaagsanayna way ku jiraan waxa weeyaan wixii intaas kala qaybqaybsanaya sida gobollada loo kala qaybsanaya sida jagooyinka loo kala qaybsanaya waxaasaa lagu mashquulsan yahay laakiinse ma arag intuu wasiirka distoorku intuu soo fadhiistay ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu soo fadhiistay meel u qeexay waxa dadka soomaaliyeed himiladoodu tahay oon ahayn dee sheekada iyaka dhex taalla xamar taalla ee waddanka inta hoos loo darso hoos dareenkiisa loo ogaado dabadeedna waxaa lasoo bandhigo oo la yidhaaho distoorka waxaanu doonaynaa amuuraha inay ka jawaabaan haday markaa madaxweynaha iyo dowladda dhexe soo dhigto taasi oy dowlad goboleedyadu ku diidan yihiin oo maaha waxay soomaaliya rabto inay iyaku markaa dood marmar taala soo dhigaan intayna taasi dhicin waxa weeyaan khaliduurkii baan ku jirnaa walaal
aad professor waxaan soo noqday wasiirka qorshaha Jubaland aadan oo xirsi wasiirka geel haday waad maqleysay si fiican buu u fasiray arrimaha dastuurka dood baad ka qabtay telefoonka kaagu ay noowad doodan kale waxay ahayd waxa dastuurku qabaa in ay jiraan laba guddi oo dib u eegidda dastuurka ka qayb qaadata oo la yidhaahdo guddiga dul socodka ee baarlamaanka oo dowlad goboleedada ay qof qof kusoo darsanayaan iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka dadyowgii aanu u diray gaar ahaan kuwii guddigii dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka hal sano ka hor baanu u diray laguma darin golaha wasiirada dhowr goor baa la geeyey dhowrkii goor baa sabab siyaasadeed baa loo celiyey oo ku raxan haatana waa kii daahir qeybta hore ee barnaamijka ku sheegayay wasiirka titol daahir sheegayay waxaan ka qayb galay meel dad looga dardaraayo oo la doonayo in dad lagu daro taasoo dastuurku uu kasoo horjeedo dowlad goboleedyada keliya ayaa dad u dirsan kara meeshaas tala nala ku soo celiyey oo aanu aqbalay ama nala kala hadlayna ma jirin dadkaasi inta ay bannaanka ka taagan yihiin dibloogeedda dastuurka waxaan umalaynayaa inay tahay exercise ku saabsan sida dastuurku uu ku fiicnaan lahaa ee dib u eegid dastuuri aanay ahayn marka shanta cutub ee uu daahir sheegayo dowladda dhexe iyo wasaaraddeeda dastuurka keliya inay dib u wada eegeen ayaa muuqata komunikeega nagana way ka muuqataa warmuteedkii ugu dambeeyey oo aanu soo saarayna waa ay ka muuqataa in aynan arrintaa kuna qanacsanayn ilaa loo wada jira goormaa warmurteedka soo saarteen wax ma nooga sheegi kartaa qodobadiisa warmurtiyeedka aanu soo saaray ee ku saabsan ugu dambeeyey kasoo baxay martiqaadkii madaxweynaha miyaad kaga jawaabayseen maya waxa weeye martiqaadkii madaxweynaha jawaabtiisa daqiiqadaha aanu meeshan ku jirnay bay soo baxday waadna heli doontaan haduu ilaahaydmo jawaabtii ay ka bixisay cic waxsi aan ka hadlayaa arrintan dastuurka ee gaarka ah arrinta dastuurka inta looga wada jirayo oo si dastuuri ah loo wada dhamaystirayo oo dooriyadii dastuurku qabay oo dhan ay si siman uga wada qayb qaadanayaan waxyaabaha haatan xamar lagu samaynayo inaysan ahayn dibloogin dastuurka ee dhabta ahayd ee ay tahay tijaabooyin la qaaday ayaa anagu u aragnaa waa tahay wasiirka ku noqonaya wasiir 17-ka madaxweynuhu wuxuu dhigay shir muqdisho la isugu imaanayo madaxda dowladaha iyo dowladda federaalka iyo shirkaasi ma soconaya dowladda waxay rabtaa inuu shirkaasi socdo madaxweynuhu waxa rabaa inuu waalihi soo dhoweeyo waxa rabaa wixii la tabtay in meesha lagu saxo haddii ay uusan socon aysan imaan maxaan ku yihahdaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada haddii dowladdu dhexe iyadu xilli ma goyn karto waa hooyadiiyo kale waa ay daba joogaysaa waxaana ka go-an kulan oo wax lagu xalay inuu dhaco amba 18-ka noqdo amba 18-ka noqdo amba waqti kasta uu noqdo arrinka soomaaliya waa tashi mahure waa kulan mahure waa xal mahure marka laakiin rajo badan waxaan ka qabnaa dad soomaaliyeed oo mas-uuliyiina weeye inay maaragtay arrimaha dib u fiiri doonaan oo madaxweynuhu waa ku imaan mayno inaysan aysan noqon karin mas-uul siyaasadeed oo soomaali siyaasad u dirsatay oo dad badan oo soomaaliya matalayo ay isku dhiibeen mas-uuliyad muddaysan madaxweynihii dalka haddow noo yeedo ma u imaanayno inaanay jawaab ka dhigi doonin baan aaminsanahay waaba joogaa inaysan ka dhigan aw xirsi waaba joogaa aw xirsi wax go-aana ma ka soo saarteen murtiqaadkii madaxweynaha ee xamar in la isugu yimaado 17-ka bisha hallow aw xirsi haddana waa uu ka go-ay waa wasiirka qorshaha Jubaland oo khadka kaga jiray magaalada Kismaayo waa tahay akhyaartana dhegeysanaysaay waqtigii waa gabagaba hadda waxaan jeclaan lahaa doodii noo soo socotay 10-kii daqiiqee lasoo dhaafay inaan bal ku soo khatimo professor axmed cabdi ismaaciil samatar inuu bal iyadoo daqiiqada ay noo dhiman tahay inuu bal noogu soo gunaanado mushkiladda taagan iyo sida ugu quman ugu sahlan oo labada dhinac ay tubta toosan cagta u saari lahaayeen walaal cabdinuur waxa weeye horta in guddi la sameeyo madax bannaan oo soomaaliyeed oon siyaasiyiin ahayn oo marjac noqon kara inta la dhisayo maxkamadii dhexe dastuuriga ahay taasi waa kow ta labaadna siyaasiyiintan is haysta ama ha joogaan gobollada ama ha joogaan xamar ha joogaane inay ka firaan waqtiga lumaya wiilka iyo gabadha maanta caruurta ah ee xamar joogta ama baydhabo joogta ama hargeysa joogta ama Kismaayo ama Boosaaso joogta iyo inta u dhexaysaba maalin walba wuu kasii lumaya waqtigii qayrkoodna adduunyada way ordayaan lama tartami karaan
haday inuu dareen leeyihiin, haday inuu dhiig leeyihiin, ka fikiraan dadka shaqo la'aanta hayso, dadka aan hayso iyo caruurtaasi walaal. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Professor Cabdi Ismaaciil Samantar oo khadka kaga jiray Minneapolis Mareykanka, Aadan Ibrahim oo Xirsi wasiirka qorshaha ee Jubaland, iyo wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Dr. Daahir Maxamuud Geelle oo khadka kaga jiray magaalada Qaahira. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhegeystayaashuna waa mahadsan yihiin. Waa inoo caawa inta ka horeysa dhammaanta iyo waxaan idin leenahay nabad ayo.